بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك دقي سيال. هاتنا وحات كسو دواتان درسي فتوى دار رمضان كدقي سيال استوديا لباد وحكسو كان الشيخ محمود محمد شبل دقي سيال سدو كالقيبة دحي برنامج كان وحنوقد بدونا قيبي سؤال الشيخ سدو والدواي. شكرا. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وعلى ما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا يصون كني عمل كني عبادي نبع الله أقبله. صومكو سيو قبولك سمعنا أياشو وأنو حقيقية تقوى دي عبسدي الله يلا قدوني وكلمة دي أنو حيكو سابسنتهي أردعا كوبا إن ذنوبت هي معاصي ذا أن سمعنا إنه نوعي دوني بهن قتة وأن سمعنا إنه وقت قال الصوم مية هاي إن الصوم كأجر كسر ده وعيسو كان ليكي كرتو صوم أن أجر لها إنه أني قاعد كلي أي تاي وحلا قد يفي ظاهر كحكم شرعي بان كدي إنه واجب كي قفك كغداي وحكى سوى النبي عليه الصلاة والسلام من حديث أبي هريرة إنه يري من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. قف كان اسكدين انت وصوم من يهي هذا الكدم بقى يفعلك يفل دم بيان اسكدين إلهي حواغ مبانا إنو عندي عبتان إسكداي وحالا قدوني الله كعبسي وحي الله كرابي وكاق إستاغي أحيد عندنا الله كعبسي قيد لهيرين وصونكو عبادين تكبح عادا نغذي رقن ضد بضنبا وحنا عونين مالينتي وحنا عبين أما ظروف عافي ماذا وقيسو وهل لعني وهين لعب بي وهين أما يقبع يكرر هذين العافمات أما عوصة ميان إني وهين بوحي عنان ويحبان أما يكبع مشقولين سبب كستهك أنت إنا وحنا لعني وحنا لعب بي كريق العبادة معه وحاجر كوين يابال كبضان لوبا لنقاذين عني يحبتان لقدتغي معه صدرت بحديث القدس وها يدعو طعامه وشرابه وشهوته من أجلي أن الدر طيب وقتغي إلا يدرت هذا وقتغي عني عبيتان أبين كان حلال كوا وقتي هذا كان حلال كوا نرشينا اللف نبروا وهنا هذا وقتغي عبسي داسي أي كانتا إن فلالك الدنبغة يأريغ حن يوحد دنبغة لن أديسة دي هذا دينين الله كعبسي نحر كهاي مياله سون كاغوني انو عادن نقضا وغبدن انو عباده حسوسنتو الله دواني سن نقض مركزتو دنبغا كو سي بتنا ومركزتو هاد باجر كو ان ير ان ير اسي يرادو الى اونيا غاچ موين واخ كلا دان كيرين لذلك حديث كلا ابو هريره النسائي غير كورنيانو صحيح له النبي عليه الصلاه والسلام رب صائم ليس له من صيامه إلا الجوع والعطش بضنا دات صوما ونصون كيسا قاتي اون وحانا هين ان لوغا قرين وهون يقاتون باو قرن وما قرنا وحاجر ايا الثوابة او كهليو صابتا صون كان وحي نحرك كقادي ياجرك كقادي كمونا الالين كورا حتى المركي صون كباللابي سي سحورتين حارام كسحورته ما كذا فريسين حاران كو أفرتو حاران تاسي محولسي حاران كو سو قليها النغدان ودلالوش ريبو داروغو إيا قاد إيا وحلميدا حاران إيا وحيابان كالي سنتي وطباكو لعي بوب أتكشا قيسي هالنغدان أما هالنغدان وحاران هود عنيسو سيغار بوكو أفريا سيغار بوكو سحورانيا مركو أفور الشات بو أفريسانيا تبا كذا سوقيقينيا
ama ha noqoto maalintiiba waxa aad sameynayso maanta dhan shaqo xaaraan aad ka shaqeynaysa badaad xaaraan aad kala gedinaysa laalush baad qaadanaysa ribaad gelaysa dad baad xamanaysa xoolaad dhacaysa waxbaad caayaysa waxbaad isku diraysa afkaaga maanta dhan iyo adinkaagu alla ka cabsi kuma xakamaysna cunadii cabitaankeena waxaad leedahay alla ka cabsi baan uga tegay alla ka cabsigaad kuwaan uga tagtay kuwan kale inuu kaa reebo maxaa u diiday dembi kasta oo aad samaynayso qowl iyo ficil ah wax afkaaga ka soo baxay ama adimadaada ka soo fulaya wuxuu dhaawac gaadhsiinayaa dhibna u geysanayaa soonkaaga sidaa u wado usii dhaawacayo kolba dhibaato usii geysanayo marka u dambaysa bilaa ajir inuu gaadhsiiyo oonaya gaajo mooyeen aadan ajir ka helin inay dhici karto buu xadiidkan ay tilmaamayaa ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuc waalcatash saa darteed waxaa la gaadhsiiyey xataa haddii ficilo lagu geliyo lagula dagaalamo lagu caayo inaadan ficil tamin oo tiraahda in nimruun saa'im waan soomana ama adugu hoos isugu dhi ama haddii ka fursan weydo qofka ku dhowaa kaa iska celin lahaa laakiin waan soomanahay soonkaygaan ilaashanaya waa qof lagu bilaabo la caayay lala dagaalamay wax lagu sameeyey baa isxakamaynaya iyadoo naftu markaa ficiltanka iyo laga yaabay inay isu qiil bixiso wa jazaau sayi'atin sayi'atun mitluha iyo faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimitli ma ctadaa calaykum iyo waa laisu ogolyaha laa yuxibu llahu aljahra bisuui min alqowmi ilaa man dulim madluum baan ahay iyo adoo intaaba isugu cudur daari karo qiil ka dhigan kara haddana inay kaaga qiimo badan tahood ka doorbido in soonkaaga aad ilaaliso oo tiraahda waan soomanahay ood soonkaagii xasuusataa lagaga baahanya iskabada adu inaad bilowdo ama dembiga ula kacaad u samayso oo fal iyo erey ama qowl ah saa darteed waxaa laynaga doonayaa soonkeena inaan ilaashanno waxyaabaha dunuubtiiyo macaasidaa ugu badan wax nuxurka ka qaada oo naar in lagaaga xoreeya kaa hor istaage inaan ku dadaalan u baahno ilaahay subxanahu wataala inagu kaalmeeyo anayna waafajiya soon la aqbalayo wixii ajirkiiyo nuxurkiisa baabi'inayay ka badbaaday wabillahi towfiiq waa mahadsanyahay sheekha dhegeystiye haatanna waxaan u gudbaynaa qeybaha su-aalaha aan iraahda dhegeystayaal waxaad noogu soo gudbin kartaan sidoo kale dhegeystayaal waxaan idiin dhignay barta facebook-ka idaacadda sheekha su-aalaha doonaysa in lagaaga jawaabaad kaga soo gudbin kartaan halkaas dhegeystayaal sidoo kalena qadadka kala duwan ee idaacadda ayaad dhegeysta soo beegsan kartaan waa 7 2 3 5 9 nambar kalena waa 7 8 5 5 fariinta gaabanna 2 2 9 6 ayaan waa dhegeystay sidoo kalena farta facebookgana aad kaga soo qayb qaadan kartaa qadadka taleefanadana aad kaga soo dhiiban kartaa su-aalaha doonaysaan bal dhegeystaha ugu horreeya haddii aan fursadda siiyo ee qadka taleefonka alo sta fm a walaal kusoo dhawo barnaamijka magacaagii halkaad ku sugan tahay waan dhowahay waa jaamaca kaasa waca gaariga jaamaca dabcan barnaamijka ala socotaa ala socdaa waaqeybaha ramadaanka ramadaan mubaarakan kuleeyahy anigana marka su-aashaa doonaysa inuu sheekh kaaga jawaabo soo gudbi adigoo soo koobaya marka su-aasha waa ka duwan tahay ramadaanka waatahay xayawaan oo naf lo toban sano igu jiray xayawaan maxaa tiri lo waatahay ayaa 12 ku jiray waatahay 12 ku jirtay 12 ku jiray waatahay dacan u daldalay waatahay iga nafkaas ma gadan karaa ama mise waatahay hay sheekh bismillah alxamdu lilah baadida markay sidan oo kale qofka soo raacdo ama isagu meel ka soo qabto waxaa laga doonayaa muddo sanada inuu meelaha loo malaynayo uu ka weydiiyo dadka u sheego inuu neef loo baadiya ama neef ari oo baadiya hayo haddii qofku uu sidaas sameeyo sanadna ka soo wareego wuu yeelan karaa u qaadan karaa wuu milkihi karaa iyada iyo wixii ay dhashaba
صدرت هدية سميسي ونادي دي شرعي للربي يبو هنتي الرادي انتي باف انتي عاد سميسي وحين تا كدن بي صند كهورا كدن بي وادي يلان كرتي وبالله توفيق وحقاك دي استاحي قام فرصة سيني هلو يستايفم هلو هاولا الكسودو برامشك مقا عاقي هلكات كسو قنتهاي لا تجيب هلو لمديرا وأنت هلول عطك وكور قاسفان كوم مغلنا سيدو وكلنا دقسياش يكون مغلان عطك سؤال شنو قد قال باق جيد هلول لما ديرا وأنت سؤال شنو قد قال ولال سؤال شنو قد قال ماما لبويد ماما هين يا لبويد لبويد وأنت لبويد مد إيه مدل من ولان كذا داري من النين كذا داري وأنت دير بيس قايشة مهم waxay baantay labadaba in la arko la xaqiijiyo beertan asalka ah horta yaalaha iyo halkay u yeelanaya waxay farax ka tahay qofkii milkiyadeeda lahaa in la xaqiijiyo u baahanta markii milkiyadeeda qofkii lahaa la xaqiijiyo kadib dad qofka ayaa dhalkiisa lahaa la xaqiijinaya iyagu dhalkooda ma lahayn ama midkood dad kale oo dhalka la lahaa ma jireen marka kadib baa la xukumi kara beertan yaale labadooda yaa saxan mise labadaba waa khaldan yihiin oo dhici kartaa midkoodna inuu san yeelanin dhaxalkeeda billahi tawfiiq waa taa dhegeystayaasha waxaan ka codsanayaa in su-aalaha ay doonayaan inay sheekha ibidiyan si uga jawaabo oo inay diiradda saaraan ama mudnaanta ay siiyaan bisha barakeysan ee ramadaan ama su-aalaha ku saabsan bisha barakeysan ee ramadaan dhegeystayaasha kale ayaa mar kale fursad siinaya qadadka telefoonada halo isaafim السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته ولا الكسر دو برامج وهذا محنكاته أسماء منك وزير سؤالة يعني جينا الشيخة واتا هاي رص أنيق حق إغولهين وإن المصروف عن حق إغولهين هذي ما هو والد سيد مامال أيضا على خفة عن المصروف كون جيد محايدة وزارة واتا هاي الشيخنا الحمد لله waalidku xad bay leedahay xuquuqdiisu qofkana waajibaadka sharciga ee saaran xuduud bay leedahay waalidku isagu wuxuu u baahan yahay ilmihiisa uu ka qaadan karaa laakiin ilmaha taaca waajibku maaha waalidkuna xaqu ma laha qof kale inuu wax uga qaado qof kale ama biil ha noqoto ama maxmar la siinayo ha noqote wixii isagu u baahan yahay uu ka qaadan karaa una weydiisan karaa haddii uu isagoo nogeyn ilmuhu uu waalidku qaatana way u bannaantay wixii baahidiisa laakiin taacada xaqa waalidku leeyahay ka mid ma aha kuna waajib maaha ilmuhu inuu ku ateeco oo ka yeelo cid kale inuu biilo oo nafaqeeyo oo wax siiyo cid kale wax uguma qasbi karo waalid baan ugu qasbi karin qaadi baan ugu qasbi karin qof aan xuquuq isaga waajibaad ku lahayn saa darteed mas'aladan ka mid ma aha مسالك الطاعة واردك أي واجب كتاي واردك أنا حق كله حق أوليه ما هو بالله توفيق واتهاي شغورا دقيستا يا فرينت قابن سؤالك سوق بيو حلي هاي حق هذا دو قفك اللقاح حل رمضان رمضان كيس مسون كيس مصامين يسيدو كله وحولي هاي أما وحيالها ددن كمعان هدو عرب كيس كل دميو أصلا يسون كذا أسي كدين بسون كنا مصامين سايولي هاي شغورا بسم الله الحمد لله masalada xaakada liqitaankeedu laba mid bay noqoto inay afka ku soo dhacdo iyo in afka ku soo dhicin oo karamo hoosa ka timaadee ay dhuunta hore ugu gudubto haddii dhuunta hore ugu gudubto soonka waxba kama jibinayso oo ay qofu khiyaar ku soo tufaba ma laha waxaadan khiyaar ka lahaydna soon kama jabiyo haddii afka gudihiisa soonka ku soo dhacdo oo qofku tufi karo waxaa waajibka inuu tufo waxaan ila raajixsan qowlka asxaabuna shawaafici ay qabaan oo ah inay soonka jabinayso masalada labaad oo ah dhadhaminta cuntada haddii aan wax dhacaan oo la liqay jirin
dhadhaminta eriga lagu dhadhamiyay ama carab lagu dhadhamiyay soonka ma jabiso. Biyahan la weysiisanayo la cadaynayo, adigan la cadaynayo, iyo biyahan lagu luqluqanayo la weysiisanayaba waa wax waxyaabaha haddii gudaha u gudbaana jabiya. Afka soonka intay ku jiraana aan soonka waxba u dhimin. Saa darteed inuu dareemo qofku waxa inuu qaraar iyo macaan iyo kulayl iyo qabow yahay, ama eriga uu ku dareemo inuu adag yahay inuu jilicsan yahay, soonka waxba uma dhinto. Oo dhadhaminta noocaas oo kaleeta, laakiin haddii aad wax ku raaca aad liqdo, soonkaaga warka waa kaa jabaya. Billahi tawfiiq. Waa tahay dhegeystayaas oo laga jawaabo su-aashaasi. Xigaa aan fursad siinaya khadadka taleefoonada. Halow, Star FM. Halow. Haa, walaal, kusoo dhow barnaamijka. Magacaagii halkaad ku sugan tahay? Waa Cabdiraxmaan oo Masalaan nigu soo waxay. Cabdisalaam, haye, haddii aad u gudgushid su-aasha. Sheekh, waxaan leeyahay Ramadaan kadib. Ramadaan mubaarak, haye. Sheekh, waxaan weydiinayaa. Adoo soo koobay. Anigoo Soomaan. Anigoo Soomaan, madax ayaa ii xanuunaya. Waxaa leedahay camal ishah iskuul aa leedahay. Maxaad tiri? Haddaan anoo Soomaan aan shah iskuulo. Soonkayga saamay. Alxamdulilah. Soonka waxyaabaha jabiya waa wax caynta leh il qaban karto ama gacan taaban karto markay gudaha caloosha galaan meel furanna ka galaan. Saaxiibka su-aashu weydiinayo hadday tahay wuu isku uumiyey keliya oo qaaci inuu ku buxuu rabay, waxba soonka uma dhibayso. Qaacu adoo isku uumiyeyna waa kugu bixi karaa. Qofka cuntada kareynayana dabka kulkiisa iyo qiiqa waa ku bixi karaan. Ama qof waxaa lamid a waxyaabahan neefta iyo qaboo baashan bukhaaqa ah ee baf la isku siinayo ee hawada ah, waxyaabaha hawada ah iyo qaaca qofka galaya iyo soonka ma jabiyaan. Marka isu qeejin haddii atee keliya oo isku uumiyo isku huuriyo, soonkiisa waxba uma dhimayaan. Billahi tawfiiq. Waa hagaag. Haddii aan dhankaasi Facebook aan eego, dabcan su-aalahan horaan looga jawaabay ayaa dhici karta. Sheekh Dhegeystaan wuxuu leeyahay, anigu hurday ayaan riyooday, markaasi ayaa shahwo iga timid, ayuu leeyahay, soonkaygana saameynaysa, ayuu leeyahay. Su-aashan kale, haddii aan ku lamaaniyo banooniga la daawado ayadana soonkayga maxay u dhimaysaa, ayuu leeyahay. Bismillah, alxamdulilah. Masalada hore, qofka isagoo hurda hadday janaabo ka timaado soonkiisa waxba uma dhibayso, waayo qofka hurdaayo waxba looma qoro. Nabigana cali waxaa ka sugan in laga qalinka laga kor yeelo waxba loo qorin. Caninaaimi xataa yastayqiq, qofka hurda ilaa uu soo tooso. Kadib wuu qabaysan markuu soo kaco ee salaada tukashadeedii la gaaro. Kalabaad iyo banooniga daawashadiisa, dabcan de marna xaaraan buu noqon karaa, marna wax mubaax buu noqon karaa, darajaadkii mubaaxu ka noqdaba. Haddii waxaan la daawanayo ama cawraad la daawanayo ama uu dembi kale kuu sababayo sida salaadii oo laga tago iyadoo la caliiscaayo oo la caytamo iyadoo qamaar iyo xoolo bixin loo galo, waxyaabaha hadday yimaadaan dee soon iyo soon la-aanba waa dembiyo. Kelmadiinin waxaan ku sheegnay waxyaabaha dembiga soonka ajirkiisana wax u dhimayaan. Haddaan intaa midna ahayno waqtiyada qaarkood uu fiirinayo mubax tahayna soonka waxba ma dhibaysa, laakiin uusan badin baa wanaagsan. Oo bedelku waxaa ku mashquuli lahaa dikri iyo qur-aan iyo duca iyo allabari uu geliyo qofka soomaan. Ducada waa laga aqbalaa, qur-aanka iyo dikriguna camalka soonkay kor u qaadaan oo qiimo iyo wanaag u yeelaan. Kuwaasaa ka fiican intuu wax maala yacni waxba tareyni ku mashquuli lahaa inuu waqtiga geliyo wax adduunkiisa iyo aakharadiisa anfacayo. Billahi tawfiiq. Telefoonada. Halo, Saifim. Salaamu alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Walaal, kusoo dhawow barnaamijka fatooda. Haye. Waa ciisa masalaani kaasoo waaye. Ciisa, haye, su-aashaada walaal. Sheekh, waxaan rabaa maadaama inkastoo aad ka cudur daartay su-aal soo ku saabsan, laakiin su-aal ka baxsanaan rabaa inaan weydiiyo. Waa tahay, haye. Salaada jimcada khudbada buu sheekhka ninka xadiin kaygu galo. Qofkii gadaal ka imaaday sunnadan oo qofka khudbaynaya maan samaysan karaa. Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo. Waa tahay, sheekh, haye.
الحمد لله ها قفك هذا مساج كالصوء قالوا لبرع هذا الصنع لقدونا يعني ويبايد يومك أخذ بالي هذا الصوء قالنا لابو تكنيا لكن وفضينيا النبي صلى الله عليه وسلم سوى أخذ بالي أني الصوء قالي واسكفرست ننكي بالله الله يحولي مياه تكتل لبرع هذا يحولي مايا استاك لبرع هذا تكويني أخذ بالانا لو تشري لبرع هذا خفيف وفضينيا ويو تكنيا وحكاد عن تولو قولي هاي waxa ka dambeeya khudbada dhageysigeeda ayuu dadaalkiisa iyo waqtigiisa gelinayaa oo hadii uu yimaado khudbada oo la khudbeenay salaadii jumada lagu jiro uu sunaysanayaa naxam waa tahay hadii aan markala fursad siiyo qadadka taleefannada dhageysiyaasha ku jira halow istaay FM loo assalaamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal ku soo dhow barnaamijka magacaaga halkaad ku sugan tahay waa abdulajiib ali iiman fantastic oo jeedo yahay waa tahay barnaamijka la socota dabcan fiican marka hore adii shaqa aad iyo baahi kalaana ankaa gudunay hayaa haddaa u gudgashay saddex su'aal aan rabaa shaqa weydiiyo waa tahay soo koob walaal dalasho koob walaal midii hore horta waxa rabay karaawixda laba shaqada qaar mid saddex waa xalka labaatan iyo saddex midna kuwii toban marka labo ilaa labaatan saddex aan tigto ama ilaa kuwii toban aan tigto midkii wanaagsan waa tahay su'aasha labaad qof sooman mahadalan jeega xiran wasiisa bal aqbala waa tahaye su-aasha dhexaad qofka timaha la gashanayo oo loo yaqaano artificial hair waatahaydiinta maxay ka qabtaa waa hagaag sheekh dhegeystaan wuxuu leeyahay su-aasha koowaad taraawiixda saddex iyo labaatan rakacda la tukanayo sidoo kale midda kow iyo tobanka teebaa wanaagsan ayuu leeyahay qofka jeegada xirta soonkiis ma laga aqbala ayuu leeyahay iyo sidoo kale su-aasha saddexaad uu leeyahay dabcan timaha la timaha kale la kor saaro bulkada loo yaqaano dabcan ula jeeda hay sheeko alxamdulilah su-aasha ku saabsan tiradeba ugu fiican oo taraawiix la tukada waxaan rabaa marka hore inaan iraahdo horta salaatuleylka cadad iyo tira go-an ma laha nabigu calai slam si guud ahaan wuu u fasaxay oo wuxuu yihi salaatu leyli mathna mathna faidaa khashiita asubxa fasalli raacatan tuutiru laka maa qad sallayt labalabaha la tukada habeenkii salaada diwaaga berigaad ka baqdana hal ragcadoo watarkaaga dhigtaa lagu gabagabeeya tira go-an uma qabanin nabiguna meelle kuma xadidin tiradaa go-an hala tukadi iyo aan la dhaafinin saas darteed qofku hadba intuu awoodo ha tukado labada habeen baa lagaya isku caafimaad ama isku firaaqo ama isku nashaad inaadan ahayn laba tira haddii la laazimayo oo tiro aad joogteynayso aada tukanayso kow iyo toban baa ugu fadli badan oo nabigu calai slam inta ugu badan sida xadiidka caaisha uu ahaa inta aragtideeda markay ka hadashay nabigu kama badin bay tiri ramadaan iyo keyrkiiba kama badin jirin kow iyo toban ragcadood inuu tukado waa iyaga aragtideeda laakiin saxaabo kale aragtay ka badan isagoo tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam cadadku nabigu inta badan tukan jiray waa kow iyo toban haddaad cadad joogto ah aad rabta inaad laazimto oo cadadka aad ilaaliso kow iyo tobanka ugu fadli badan ka badanna waa bannaanta su-aasha labaad ee ku saabsan qofka jeegada xiirta soonkiisu ma ansaxayaa dabcan jeega xirku waa laba in xaddi timaha ku jirtae madaxa qeyb la xiiro iyo xaddii madaxa wixii ka baxsan ee timaha hoos u gudbay in la jaro oo la simo tan timaha wixii xaddii madaxa gudbay la simaya dhibaato ma laho waa bannaan tahay madaxa qeyb ka mida in la xiiro oo jeega xiirka loo yaqaano waa laga fiican yahay nabigu ka reebay calayhi salaatu wasalaam dadka can ilqazac qazac waxaa la yidhahdaa timaha madaxa oo qeyb la xiiray qeybna la daayay ama horey ha noqoto qeybta la xiiri ama dhinac ha noqoto ama gadaal ha noqoto nahyigaasi culimmada muslimiinta waxay u badan yihiin inuu nahyu tanziih iyo karaahiye yahay qaarkoodna itifaaq iyo ijmaac bay soo guuriyaan macnahaas nahyiga haddii la yidhaahdo waa karaahiye waa laga fiican yahay noqon laakiin waxa xadiidku ka hadlayo waa markay xiiris noqoto maaha markii la gaabiyo oo xadiidka culimmadu markaa tafaasiirta iyo luqada ku noqoto qazacu waa xiiris ee gaabis ma aha ta qeybna yar dheeraata qeybna la yar gaabiyo uun
dhaqan dad fiican lagu yaqaan ay ahayn iyo tashabbuh iyo baabkiisa maahane kuma cadda inay soo gelitaanka xadiidka wax qasaca la yiraahdo lagu reebay su'aasha dhinacna laga weydiiyey kale axsoonka xumo u dhimaya jawaabtu haddaan waa xaaraan dhahno waxyarisna ay tahay dee soonka dembiyadii ajirkiisa dhaawacayay bay ka mid noqonay guud haddii waa karaahiya la yiraahdana dee soonka ma burinayso ma jabinayso wabilaahi tawfiiq su'aasha u dambaysa timaha baaruukada ee timaha korka laga saara ma banaana gaar ahaan hadday timihii u ogyihiin oo timo la moodayo arrintaasi ma banaano xaaraan weeye nabiga nabi cali slm wuxuu ka tegay lacnad ah in lu lacnada lacna lahu lwaasilata walmustawsila waasila waa timaha midda timaha ku daraysa ee kor saaranaysa ta ugu daraysa waay mustawsilana waa ta ku darsanaysa tan madaxa saaranaysa iyo ta u samaynaysa u saaraysaba lacnad baa ku dhacday ilaahay ha lacnado wiish naxariistaa ka fogeeyo wadunuubta kabaa'irtee waaweyn hal iska daha khayr lahayn siyo bilahi tawfiiq waa tahay dhegeyste ayaa barta facebook su-aal ku soo gudbiyey dabcan waa su-aal ka baxsan ramadaanka wuxuu leeyahay asalaamu calaykum bahad istaafin waa idin salaamay dhammaantiin waa cabdirasaaq nuur macalim sheekha waxaan weydiin lahaa uu leeyahay aniga waxaan ahay qof embeyso macaamilla ama ka becshareysto hadda ka hor waxaa dhacday ayuu leeyahay nin baa igu yiri lacag 50,000 taleefonka igu shub ama deposit afka qalaad lagu yiraahdo lacagtii waan ka qaadi kadibna magaciisa markuu iisoo baxay aan arkay ayuu ninkii uu iska tegey markuu magaciisa uu soo baxay uu arkay uu iska tegey nasiib xumo waxaan arkay uu leeyahay fariin embeesa ay leedahay transaction fail ama lacagtii maysan dirsamin ninkiina wuu baxay nambarkiisana ma hayo mana garanayo isagana ma soo noqonin lacag ku dhawaad 5 bilood ayaan hayaa ayuu leeyahay lacagtaasi 50,000 sheekow lacagtaasi ma sadaqaysan karaa mise aniga shaksiyan ma isticmaali karaa ayuu leeyahay haye sheekowna alxamdulilah horta aniga ma garanayo sababta uu leeyahay teelkii telefoonkiisa ma hayo haddee messagekan fail soo qoray nambarkii loo direyna waa ku qoran yahay wuu qoray laakiin haddayba dhacdo in messagekana ka tirtirmo uusan helina karin lacagtaas qofkii lahaabuu u sadaqaynayaa iyo dad masaakiinahiyo meel looga baahanyo gelinayaa haddii maalin maalmaha ka mida ninkii uu soo noqdo oo hubsaday isagii inuu yaho lacagtiisii doonayana lacagtiisa wuu siinayaa ajirkii sadaqadana isaguu usoo wareegayaa laakiin isagu ma isticmaali karo xoolahaas ammaana loogu dhiibay inuu soo diray baadi uu helay maaha saa darteed xoolaha isagu ma isticmaali karo dadka baahan iyo dadka masaakiinta baa xoolaha inuu dira ay ahayd dirsami waaye qofkiina ka tegay sidaasuu ku sameynaya billahi tawfiiq taa sheekh dhegeystaan wuxuu leeyahay waa axmed sudays oo jooga magaalada wajeer sheekhu waxaan weydiin lahay ma dembi ayaa iga soo gaaraya bisha dhexdeeda ama bisha ramadaan dhexdeeda haddii aan qur-aanka ku dhameeya 3 maalmood ama 3 cisho su-aashan kalaan ku lamaaninayaa sheekhow asalaamu calaykum magaceyga waa aadam waxaan joogaa ayuu leeyahay embu waxaan weydiinaa sheekha ilig ayaa xanuunaya waxaan ku qabtaa toon ama bandhol ramadaanka ma saameynaya ayuu leeyahay alxamdulilah su-aasha hore ah waxaa dembi iga soo gaaraya 3 maalmood qur-aanka haddaan ku dhameeya maya 3 maalmood aa la ogolyahay in lagu dhameeya ramadaan iyo keyrkiiba keliya waxaa nabigu yidhi waxay ahayd calayhi isalatu wasalaam 3 maalmood ka yar qofkii ku dhameeya qur-aanka ma fahmin marka 3 maalmood in lagu dhameeya waa la ogol yahay ramadaankana qur-aanka in la badiyo way fiican tahay akhriskuna 2 qiraa qofku yeesho mid deg deg ah hodurba qur-aanka u dhameeyo iyo mid uu aayar akhriyo garab socoto qur-aanka macnihiisa uu dhuuxayo su-aasha 2aad ee uu leeyahay ilig baa xanuunaya banadol ama daawo ama toon iyo waxbaa ku qabtaa soonka wax moo dhimaysaa jawaabtu waa maya hore baynu usoo sheegnay su-aashaas oo kale wixii aan la liqin ee afkan iyo iriganu nagu qabto dareenka dhadhankiisii la dareemayay iyo inuu kulul yahay iyo ama uu saameyn xanuun baabiin ku yeelanayahay waxba uma dhimayso haddii aan wax la liqay aanay jirin wabilahi tawfiiq waa tahay dhegeystayaal qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku siqaynaa baldhegeystayaasha khadadka telefoonada haddii aan fursadda siiyo halow star fm aadan ugu xumay dhegeystahaasi khadka ka go-ay xigaan fursadda siinaya doonaya inuu barnaamijka kaga faa'iidaysto halow star fm
alaykum. Wa alaykum salaam wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Walaam ku soo dhow barnaamijka magacaaga halkaad ku sugan tahay? Abdulnuur oo aad u wanaagsan aad u maasan tahay waa Cabdulajiib Cali Iman oo mar la soo noqday. Waa taa. Sheekh aad iyo aad u maasan yahay. Hal su'aal aan rabaa inaan laga jawaabo. Waa taa haye. Masaajid agtiisa ayaa waxaa lagu sugaa taraawixda 23. Haddii aan sideed ka soo tagto adan xaafadda aan imaado 3 wajhi aan raaciyo ma dhib ma leedahay? Waa taa haye sheekhuna. الحمد لله قفكو ساوي بانان تايو سنة هدا اتماد قدر كو ربو تكن كرا يدو لان انو تكذا واجب معه انو وذا تكذا واجب معه تو قيب لسو تكذا قيب نقرغا كو تكذا ويبانان تاي صلاة دا سنة دا ترا ويحدان قفكي تكن كرا قرغا عبا كفض لبادن مساجد يا جماعة ديبا كريغا قرغا كو تكتا كفض لبادن مساجدك يا جماعة دي صلى الله وده وهدا تكن كرتوي هذي لكن قرقة فل بدن انت ترى هذا كسر تكتو قرقينا هذا تكن ينين وحكى لكم مشكورين أيه ده الله بده بس هيك وعي إمام كنا الله لما يستنا فل جارة إلى هذا هاي وقف كي إمام كنا الله لما يستا سوى خبين كنا نستاجي بين لا أجري هاي بنا بكسر عليه صلاة وسلام بالله قرية ترى إمام كنا الله لما يستنا أجر بعد لا هذا هاي جارة هذا كوي يتمان كي إلى علينا يسنا إذن السنة النبي أجر كار إلي هذا لبضها أدبكي أدر علي السبا مذول باب أجر كارو ليه هاي وأنا لما يسان كرتا قيمنا وكسو تيه كرتا وبالله التوفيق وات هديك استان كرنا الشيق وحولي هاي سيدا نوقنا هاي قواع عبادة ويحرين انت بضان شان أني راه دي شان اسمه مولو وضل كاني ويحرين أيو ليه هاي هدي أين مسلمين ناح سيدا ان كتابة ان كو أرقمنا أيو ليه هاي حلقي النبي صلى الله عليه وسلم قواع عبادة لما يحر جرنا إذا وداعون فافي أوجري marka hadii ay muslimiinahay goob meel uu gaal ka taliina aan joogna saameen intee laga ayaa naga soo gaari kartaa uu leeyahay masajidadaas xiran aan ku cibaadsano alxamdulillah masajidada anagu maanaan xirin khiyaarna uma lihin inaan xirno inaan furno meelaha laga xiray waxaan dowlad baa joogta dowladdaasina nabina ma taqaano sunnad ka hadlaysana maba rumaysna ka dowlad ahaan iyo dadka xukumaay kaliya waa dad laga italroon yahay إني مساجد الحيران اللي هو قصبة بنا، تذكرنا وحين الأول ولهين إلى واجب كما صار، صدرت سيدان هاد بأودنا أتوكنا صلاة هنا الجربة، دي صوابا المساجد كفر كرنا اللي حيلنا، ونبنا جسوا جاري نكوين عن كشقين، دي أنا الأودنا، دي محنا دينا كبه كرين نبغى نسرع كسوا، مو من كوم حبونا، إنه نفتي سد الليل. وحالي كيف يدل نفسه سيود ليني وحالي يتعرض من البلاء ما لا يطيقه بلاء وحرات سنة يا فرح لقري وسن كبح كرين بالضبع وحنا نأوذين وإنا نسكحرين كرين وأوذي دولد معمول كذا وإنا نديد كرين بيكو حران طهاي وحانو مالينا يا وحي ما الله يسؤال شاسي دولد هدي دولد مسلنا طه وهدي نبي صنة دي إلى علينا يسا بس عشان لو يدين كري لها لكن لو شعب عن هايو أمر لسي حرة ليري أود يكود ديدا نان لهين عايز عايش مركز إيمان لهين لكن ودان قال عن شو نابو سائل كقرا يايو أمر بالسوء بحيي نجا أود رون أمر كنا نهو جانس إنه أنا نسك عيرين كريم وحنا هاينو حدا ما راح الحرية إلا بشر خيار كايا جماعة رالي نكمن هي بالله توفيق كتلف من نظام فرصة الصينية هلا يستايفن الو استاذ افهم السلام عليكم وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته والله لو حنكعو سنه عدك كرو قاص عشان هذا السؤال هذا نسو كوبان كليه هي سمير عدك اسكو دينا كرو قاد انا ليير هذا دا عشان كتوهر لها السؤال هذا واجد صوم الصبحات أيام سفر طوق علشان يكون الوقت من الحافظ ولاشي أيام كشود ولاشي ده أيام طب أنا شيء كتير ده صوم شيء أو حاي ولاشي كشود أيام استيقاظ ما سوي كتير ده صوم شيء جماعة كهلا شيء قطعة شان ويدنا سؤال هذا ده نقول لي سدور عليها إيه سؤال هذا نقول لي وحن طبعا صوم الصبحات يعني هي سفر أيام طوق ده ولاشي ده أيام واتاي هالشيخونا طيب قبل أنو حين ويدين إيسا صون كاس الدحاد قيب كم إذا ولا شيء بيلا صون تي ولا شيء نتشات بيكشقين إيسي
iyadoo la afuraysay, iyadoo la suxuranaysay, iyadoo la cashaynaysay, guriga la deganayd. Halkaas ay ku soontay, soonkina dib waxa la cunayay, xoolo qaad laga shaqeeyay, waxa saasan u malaynaya inay su'aasheedu tahay. Masalada horta, qofku waa laba qaybood inuu og yahay inuu qaadku iyo jaadku xaraam yahay inuu sanahayn. Haddii gabadhani weydna weydiinaysa jaadku inuu xaraam yahay ogeyd, dee way dambaabtay. Horena waxaan kelmadeennii hore ku soo niri, waajibkii qadaar la dhihi maayo qofka, laakiin qadarka ajirkiisii bay wax u dhimaysaa iyo dhaawacaysaa. Haa, dee wixii ay iyadu og in xaraam laga shaqeeyay cuntayna, haddaba istikfaar iyo ilaahay dambidhaaf inay weydiisata u furan. Haddaynan ogeyn jaadku inuu xaraam yahay, ama walaasheed jaad inay ka shaqeynayso xoolahan ka keenaysa aynan ogeyn, wax dambi oo saaran ma laha. Wabillahi tawfiiq. Su'aal kale aan ku lamaaninaya oo tan lamid ah, ramadaanka lacagta kaga soo gasha jaadka ramadaankan miyuu ku afurin karaa dadka danyarta, ayuu leeyahay dhegeystaasi? Alxamdulilah, lacagta sida khaldan qofka ku soo gasha jaad bay ku soo gashay, tubaakay ka soo gashay, ribay ku soo gashay, laalush bay ku soo gashay, lacagaha xaraamta ee qofka soo gala marka uu isdhaafinaya masaakiinta la siiya. Lacagta masaakiinta haddii uu siiyo masaakiinta waa u xalaal, uuna ku afurin karaa. Afur la-aanna waa u siin karaa, si kalena waa u siin karaa. Macnaheedu ma hayso ajir inuu ka helaye, xoolaha uu si khaldan usoo galay oo hayo inuu isdhaafiyana waajib ku ahayd oo lagu lahaa, baa dadkii mudnaa oo masaakiin iyo ummadda baahan ahayd u gudbinaya. Isagu towbada uu ka toobad keenay, isdhaafiyey, insha allahu dembiga ilaah waa u dhaafaya, ajirna waa ka helaya. Laakiin xoolahan cayntooda uu bixinayay xaraamta dadkaa waa u xalaal, isagay xaaraan ku tahay. Wabillahi tawfiiq. Waa tahay dhegeyste ayaa inkastoo su-aashii si fiican uusan usoo qorin, waxay leedahay asalaamu calaykum, magacaygu waa Fartuun Bilow oo joogta xere xerada Ifa ayay leedahay. Waa idin salaamiyay daadiyaha barnaamijka iyo sheekha. Waxaan weydiinayaa sheekha, ayay leedahay ramadaankii lasoo dhaafay dabcan waxay leedahay wax baan ka tegay sida aan filayo, marka anigana ma xasuusta, ayay leedahay inay ahayd, marka dib miyaan usoo qallayn karaa, ayay leedahay. Dabcan su-aashay si fiican maysan u dhaamin. Hay sheekho. Alxamdulilah, qofkani waa qof soom ka tegay, qadarkii ka tegayna aan xasuusnayn wey. Inta uu qiyaasaya ugu badan buu qadaynayaa, kadibna ilaahay buu dambidhaaf weydiisanayaa hadduu jiro wax dheeraada oo uusan weli qadaynin. Laakiin asalku dee soonka waa lagu lahaa, wixii uu hubo inuu soomay unbaa dimadiisa iyo qoortiisa ka dhacaya. Wixii la hubay in lagu lahaa, ilaa hubaal kale la helo inuu waqtigeedii soomay ama qadeeyey, waa lagu leeyahay. Dayacaadda isagu uu dayacayna xasuus la-aanta ahna, dayacaad bay muujinaysaa uu dayacayo inuu culays iyo walwal badan ku hayn inuu ku xasuusto, aduusan qof duruuf gaar ah haysata uusan ahayn. Sa darteed ilaahayna u toobad keeno qofkani, inta ugu badan ee u qiyaasayana aqadayo. Billahi tawfiiq. Sheekh dhegeystaan wuxuu leeyahay, sheekh waxaan weydiin lahaa loo qof oo afka ka muranta ama mid ayaga ka mid ah uu xanaaqo soonka ama ka jabaya. Alxamdulilah, maya soonku ma jabayo, laakiin hadba intay xad gudbeen bay ajirkoodii wax u dhimaysaa. Hadduu midkood keliya xad gudbay, kaasay u dhimaysaa. Ka kalena aadaab baa laga rabaa inuu ilaaliyo, oo inii saa'imun yira waa soomanayso, soonkiisi u ilaaliyo oo badbaadiyasaan. Kelmadda hordhacayd buu kusoo sheegnay. Billahi tawfiiq. Waa taa dhegeystayaasha, qadadka telefoonada kuugu dambeeyaan fursad siinaa laba dhegeysta, kadibna barnaamijka aan soo gabagabeyneynaa. Halo, Star FM. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga ina haya dhegeystaxasan, su-aashaa soo koob, halna kusoo koob. Hay hal su-aal. Su-aashiidu waxaa waaye, salaadaha toogis ama taraawih ama kala kuleyn waa dama labalabar kacdo la dukuda ma labalabar kacdo uniyeysaa mis hal mar aan walniyeysaa intasan sheekh weydiin laqare. Lakiin waa taay xigaan fursad siinaa iyo weliba dhegeysta ugu dambey. Halo, Star FM. Halo, Star FM. Halo, Star FM. Waan ka xumay dhegeystaasi, waan ismaqli weynay dhegeysta. Ugu dambeeyaan fursad siinayaan barnaamijka kusoo xiriina. Halo, Star FM. Halo, Star FM. Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystii ugu dambeeya taa walaal, su-aasha waata u gudgal barnaamijka iyo su-aasha. Sheekh, waxaan weydiinaa walaalow, qofka caajiska oo laga bixinaya raashinka, qofka caajiska tiri
ها وقف كوين أما دمر على حوالي خمسة نقطة هاي وقتها هاي فشين كا ولا لو وحن أكل كده إلا يا مالك سمت هلا قبل هي قفك وقتها هذا ضد بقى وحي كلين هل جملة أبهي مر مرك خوفك مركو معانك سمت هي يمين وجملة أبهي كابا فلي بلان بدك لسه فشين كا دقيقة يخشك حبض يفلي بلان فشك ودنيا وقتها هاي اشتغلنا بسم الله الحمد لله والله بس عليه سؤال شهر وحياة هاي صلاة ذهبين كلها تكن أيوة ما الله والله بوم بامسه سكرنا والله تكن كرا سيد هو فضل بدن والله والله بين لو تكن نبغون وحوج على صلاة صلاة الليل مثنى مثنى لا والله بوي وسيد فضل بدن كبدن بلا تكن كرا أفر بلا إسراع كرا هلا تحياده شن بالا إسراعين كرا على تحيال لي وحال إسراعين كرا تضبا لبا تحيال لي لح مركا لتو كذا تحيال لو فريستو يضان لغا بحين صلاة دي اللي استاغو حال لغو درو في صحيح مسلم بيكو سوغان تانيو حسن ساينو ييري جري شن أنا تحيادو دحينين رواد القاركود محيليهن أفر بوتو كان جري يصلي أربعا فلا تسال عن حسنين وطولهن عدد كلا إسكو حيريو هدو شن دعفو oo tii watarka haydii kuwa kalena la isku xirayo laba tahiyad ba loo sameeynaa inta kale lix sideed marka la tukado la tahiyadsado kadib hal raqcada loo istaagaya hadii kale shan wixii loo gaaro shan taba wal israacinaya hal tahiyad afar wal israacin kara laba labaan ugu fadhi badan su'aasha labaad ee raashinka fidyada laga bixinayo qofka aan soomi karin waayelka ama xanuunka joogtada qaba سؤال شو حنفله يا والله بقي بود مرنا وقتك الله بحنا يوي مرنا نوع الله بحنا يوي وقتك الله بحنا يوا سد حاله ذات إن له هر مريو إن له وذا دب دقو رمضان كدي بالله وذا بحيو ين مال إن الله بحيو إن مال إن الله بحيو هدي له وذا دب دقو يبنانته ورمضان كمر كده ما ذو المر جملة الله بحيو haddii maalin la loo bixiyana way banaanta haddii la hormariyo sida saxda ah raajixa way banaanta ay mar di ramadaan soo galay dadka gaar ahaan raashin ayriin hadii la siinayo waayo waa lagu wareejinayaa iyagu hal maalin wada cuni maayaan yar yar bay cuni doonaan sababtii soonka fidyada loo bixinayo haday guntantay oo bilaabatayna in dhamaadkiisa laga hormariyo سيد زكاة المال كي زكاة الفطر كييو وعدوا الله والسبب ليه هاي مذا دين ليه لو متك كلا كهر ولا بأهر مرين كرا متك الشيدا بركة يكمريه أكيبا في عن لبدا هو بنايه وحافي عن عبدكي مسكين كأون نعفي بدن وقر فقاد وحيكا اللي تشيرين كشيدا إن لديدو صابتو أن نعفي كييو باقيب للاه ريا هذا لكن حنا قلنا شيء دستو وخرج هي تكلفة بدموي وين المال لا هذا مال لجوسه شيدو أما تاني انتي لا قادو تشيدان ولا كرسان كرا لجوسه بدشو هذا حنا قلنا هاي كان شيدان بع مرر بدن كان نعفي بدن وحياة هلا شيدة دي كان شيدنين لا بدو هو يكون بحيسة وحنا في عن هدبة كي قف كمسكين كي الله سينا يا الله قطع كلاينا يو ونعفية واحتر بضم بافية عنو بالله توفيق ماتهد شيخ قبديا سوقار نوقتي قنوينو حياة ديقو سوقو بايا فرنت هذا قدن بيس الحمد لله فرنت هذا كان قبل الله بيما كوحرين ايا واسون كان اينو إلالينو أفكين يأدين كيننا اينو الله سوحنو انا كشاقين اينا وحي ذنبية يهوي معاصية فال اي اريبا انسك إلالينو يرينو إلاني سبحانه وتعالى سون كان الله نكا أقبله دذال كان الله نوافجي ونوفو ذي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.